waxaa soo baxaya digniinaha adag ee loo jeedinayo madaxda ku bahuday golaha wadatashiga qaranka ee ku aadan in ay samaystaan muddo kororsii sababi karaa in habacsanaan ay ku timaado hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre iyo xubno siyaasiyiinaha ayaa jeedinaya digniinaha ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlada federaalk soomaaliya ee ku shirsan magaalada muqdisho waxaana ay dirayaan baaq ah in puntland lagu qanciyo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ra-isul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheere ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmay magaalada muqdisho waxa uu kusoo aadayaa iyadoo uu dalku wajahayo hubantila-aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay etoobiya kusoo qaaday baddeena ayuu yidhi ra-isul wasaarihii hore ee soomaaliya qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka raisul wasaare xasan cali kheyre ayaa madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay mas-uuliyad iska saaraan samato bixinta dalka danta guud ka horumariyaan dantooda gaarka kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh xasilooni la-aan iyo hubantila-aan siyaasadeed siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna xasan cali kheyre ayaa waxa uu tilmaamay in sharciyaddu ay tahay ruuxda dowladnimada waxaana bixiyo buu yidhi dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka kibrad nagu filan ayaynu u leenahay buu yidhi cawaaqibta muddo kororsi sharci darro ah kaas oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada midnimada ummadda xasiloonida dalka iyo amniga qaranka jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada soomaaliya u furan ayuu sheegay in ay tahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waktigoodu dhammaaday lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo bisha meeya shan iyo tobankeeda laba kun lix iyo labaatanka ugu dambeyn ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey talooyin la xihiira si loo samato bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda waxaana uu tilmaamay in mara hore ay tahay in xal waara loo helo tabashooyinka puntland lagana qeybgeliyo geeddi socodka dawladnimada iyo doorashooyinka qaranka si looga fogaado buu yidhi wax waliba oo sii kordhin kara khilaafka kala shakiga iyo hubanti la-aanta siyaasadeedda madaxda dowlad goboleedyada ee ku shirsan magaalada muqdisho oo ka kooban madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada koonfur galbeed galmudug hirshabeelle jubaland iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda federaalka soomaaliya sida ra-iisal wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa waxaa la filayaa in shirkoodu ay ka soo saaraan warmurteed ku saabsan waxyaabihii ay kaga wada hadleen amaba ay ku heshiiyeen waxaana shirka ka soconaya magaalada muqdisho si weyn diiradda loogu saaraya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha amniga kakuwnbskrntada somalia beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah